shirka golaha wasiirada ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay sida dadka beeraleyda ah ee deegaanada koonfur galbeed ay uga faa'iideysan lahaayeen wabiyada mara deegaanadaas. Wariyahayaga Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa warkan baydhabo Janaay ka soo diray. Kulankan oo qayb ka ahaa kulamada golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo Khamiis walba ayaa waxaa shir gudoomiyay ku simaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Hassan Fiqi, waxaana looga dooday ajendiyaal dhowr ay ka mid ahaayeen wasaaradda beeraha oo soo bandhigtay siyaasad ku aadan beeraha iyo sidii bulshada looga jeheen lahaa dhanka wax soo saarka beeraha, isla markaasina bulshada beeraleyda ah ay ugu faa'iideysan lahayd wabiyada mara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliidaha Koonfur Galbeed ayaa iyana soo bandhigtay qoraal ku saabsan qaabeynta siyaasadda guud ee halka waara iyo ansixinta sharci ku saabsan mabaadiida tilmaamaha u ah qaxootiga dadka barakacyaasha iyo kuwa soo noqda. Kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyanka la hadlay, isla markaasina u faahfaahiyay ajendayaasha laga dooday maanta. Afayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuruddin Abukar Maxamed: marka waxaa halka warbixinta inta badan dhiibay een wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka mudane traffico waxayna wax badan ka qabteen dhamaan degmooyinka. Waxaan ugu baahi badnaa gobolka Bay laba degmo ka tirsan sida Qasax Dheera iyo Buur Hakaba, taana wasaaradda aad bay dadaal ugu gashay in ay baahida daboosho. Sidoo kale gobolka Shabeelada Hoose waxaa ugu baahi badnaa degmada Walaweyn iyo degmada Marka oo iyadana dagaalo badan ay ka jireen labada, iyaguna hadda waxay wasaaradda xoog ay saartay in halkaas baahidii ka jirtay oo abuurka iyo daaweynta ahayd la dabooli doono hadduu la yiraahdo. Sidoo kale waxaa jirtay gobolka Bakool degmada Ceel Birde iyadana baahi badan ay ka taagneyd oo dhanka dawooyinka iyo dalagga beerashada, intaana hadda waa laga xaqabtiray hadduu la yiraahdo. Sidoo kale waxaa jirtay mashaariic la daahfuray maalinoweed dhanka ku saabsan Shabeelada Hoose iyo mashaariic kale wasaaradda beeraha ay qaban doonta hadduu la yiraahdo. Kanaal qodis oo laga qodi doono kanaal gobolka Shabeelada Hoose, iyo sidii dayactir loogu sameyn lahaa wabiga Shabeelle oo aan dayactir helin muddo 30 sano ah ee dawladdii dhexe ay u burburtay ilaa hadda aan dayactir helin. Siraaj Sheekh Isxaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.